بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توا عنا ونعكسن دا وضيع لدي الكين بمالك استوى الجوكتان هل كان هو مرغاتي تي في كسو دوادة برامج كان فنقين تا حوكتا عالمك والحي طمانك بيشة ديسمبر سنة كلابكون كو إيلا باعتن برامج كان دا وضيع لقضب بدا اينو ديرد كو ساري دون نوحا كمدا تي بي الاف او ورد اوغو عسلا كسو قادي قوبا اي كسو جيهين ملتريغ إثيوبيا يو قوب لغو تهمي ان او كسو جيهين رئيس الوزارة إثيوبيا بي احمد dagaaladii ugu qaraara oo ka soconaya gobolka Amhaarada iyo xogo kale oo dheeraad ah ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan hadii aad nagu cusub tahay oo dhanka YouTube kanaga daawanayso channelka subscribe ino saar. Hadii aad dhanka Facebook kanaga socotana soo follow garee waxaan ka codsanaynaa muqaalkan inaad noo sii share gareeso mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaaladii ugu qaraara oo u dhaxaya militaryga Ethiopia iyo sidoo kale jabhada TPLF ayaa lagu soo waramaya inay ka soconayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Amhaarada. Waxaana wararku ay sheegayaan in maanta dagaalo dhowr jiho ilaa lix deegaan ay ku soo qaadeen TPLF oo iyagu markaan isbidaya inay la soo baxeen awood aan ahayn tii hore ay adeegsanayeen. Wararku waxay sheegayaan in TPLF ay soo weeraren goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Ethiopia, halkaasoo dagaal qaraar uu ka soconayo. Aagga ugu xoogan ee dagaalada ay ka soconayaan waxaa lagu sheegay deegaanka Debrezabit, halkaas oo lagu tuhmayo inuu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Sida wararku ay sheegayaan, TPLF ayaa magaaladaasi waxay ka soo galeen ilaa afar jiho oo ay ka soo weerareen, waxaana halkaasi la tilmaamay in militariga Ethiopia saldhigooda ugu weyn waa kuwa dagaalada ku jiray uu ku yaallo, sidoo kalena halkaas ay tahay saldhigga hagidda ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa ay garabsanayaan intaba. TPLF oo qiyaas ahaan qiyaasanaysa in halkaasi ay ku sugan yihiin xukuumadda Abiy Ahmed madax ka tirsan sida ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale sida golaha wasiirada qaarkood iyo saraakiil sarsare ayaa ciidan aad u badan halkaasi u diray oo weerar ku qaaday, waxaana ay la kulmayaan iska caabin kale oo adag. Dhinacyadu waxay u muuqdaan kuwo isku adeegsanaya hub aad u culus, isku awood sheeganaya. Dagaalkana aad ayuu uga duwan yahay dagaaladii hore. Maalmihii la soo dhaafay wixii ka dambeeyay markii ay iyaguna soo rogaal celiyeen TPLF-ta waxay soo kulaaleen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Amhaarada, halkaasoo ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga Ethiopia. Dhinacyada guulo ayay kala sheeganayaan oo midba midka kale waxa uu sheegayaa jab iyo khasaare culus in uu soo gaarsiiyey. Uljeedka ugu weyna TPLF ee magaaladan ku soo weerartay waxay ku sheegtay inay doonayso inay nolol ama geeri gacanta ugu soo dhigaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiinse lama hubo, mana jirta cid caddeyn karta in Abiy Ahmed uu ku sugan yahay deegaankan, halkaas oo dagaalada ugu qarar ay ka soconayaan waa deegaanka Debrezabit. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka iyaguna duqeyn xoogan ay fulinayaan, haba ugu darnaadaane diyaaradaha loo yaqaano dronka, kuwaas oo looga shakisan yahay in ay yihiin kuwa Turkiga uu farsameeyay ee Bayraktar TB2. Warar kale oo madax bannaan waxa ay sheegayaan in ciidamada Ethiopia ay doonayaan inay sidoo kale dhabarjibin xoogan ku soo sameeyaan ciidamada TPLF ee gudaha gobolka Amhaarada ka dagaalamaya. Ciidamo tiro badan ayaa laga soo geliyay dhanka gobolka Canfarta, sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in dhanka gobolka Tigreega ay u baxeen ciidamo kale oo aad u badan, kuwaas oo kooba ka dhaqaaqay. Waxaana la filayaa in dagaalka maalmaha soo aadan uu la soo baxo noocyo kale oo wejiyo cusuba, taas oo qalqal keeni karta, sidoo kalena aan la ogeyn halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto. Abiy Ahmed labada maalin warbaahinta lagama maqal, lagamana arag. Kolleyto waxa uu soo hadli doonaa marka ciidamadiisu ay guul gaaraan ama ay aag qabsadaan. Hase ahaatee, deegaano badan oo horey TPLF looga saaray ayay markan dagaaladu dib ugu soo laabteen. TPLF-tu waxay ku haminaysaa inay dib u qabsato magaalooyinka Kombolja iyo Dise, halkaasoo markii hore ay isaga carareen markii u adkaysan waayeen awoodda militariga Ethiopia iyo inta la socota. Waxaa intaasi dheer dagaaladan xaalad bini aadannimo oo aad u halis ah oo laga soo sheegayo deegaanada dagaaladu ay ka socdaan iyo kuwa aanay ka socon intaba, ama guud ahaan si kale haddii aan u dhaho gobollada Tigre, Anfar iyo Amhaaro, halkaas oo dadkii gaajo ay u geeriyoonayaan, gurmadkiina la gaarsiin la'yahay oo hay-adihii gurmadka geeli lahaa labada dhinac ay dhibaatooyin kala kulmayaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in la dhibaateeyo shaqaalaha gargaarka ee gurmadka bini aadannimada gaarsiinaya Ethiopia. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa lagu yiri, dhibaateynta shaqaalaha bini aadannimada ee ciidamada qalabka sida waa wax aan la aqbali karin.
waxayna wiiqaysaa awoodda qaramada midoobay iyo dhammaan saaxiibadayada bini'aadamnimada si ay gargaar u gaarsiiyaan marka loo baahdo, iyadoo shaqaalaha gargaarku ay wajahayaan caqabado isa soo taraya. Sidoo kale, waa wax aan la aqbali karin in la maamulo gaadiidka xamuulka qaada ee loo adeegsado howlaha bini'aadamnimo ee la gaarsiiyo dadka u baahan ee ku sugan waddanka Ethiopia. Qoraalka ayay sidaasi qaramada midoobay ku dartay. Dhinaca kalena, dowladda Ethiopia waxa ay sheegtay in dhammaan gaadiidkii gargaarka loogu geeyay Tigreega dhammaantood aanay dib u soo laaban oo ay la wareegeen ciidamada TPLF-ta, kuwaas oo ay u adeegsanayaan in lagu daabulo ciidankooda dagaalamaya. Dowladda Ethiopia waxa ay sheegtay in arintan ay iska indhatirayaan dadka isku sheega inay yihiin diblomaasiyiinta beesha caalamka, kuwaas oo ficilada TPLF ay sheegeen in ay indhaha kala leexinayaan. Geesta kalena, wakaaladda wararka AFP waxa ay sheegtay in Turkiga uu hub ka iibiyo dalal badan oo Afrika ah oo ay ka mid tahay Ethiopia. Ilo reer galbeed ayaa sheegay in Turkiga uu tiro aan la shaacin oo diyaaradaha dagaalka ah u diray Addis Ababa horaantii sanadkan, laakiin Ankara ayaa tan iyo markaasi ka jawaabin cadaadiska caalamiga ah. Difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ee loo dhoofiyay Ethiopia ayaa kor u kacay ilaa iyo 4.6 milyan intii u dhexaysay bishii January iyo November, halka uu ka ahaa ku dhowaad 205,000 isla muddadaasi sanadkii hore, sida lagu sheegay tirokoob ay daabacday golaha wax dhoofinta ee Turkiga. Geesta kale, midowga Afrika iyaguna waxa ay bilaabeen inay ka cararaan magaalada Addis Ababa, taas oo ay ciqaab uga dhigayaan dowladda Abiy Ahmed mar haddii dhinacyada wadahadalka layska diiday. Sidoo kalena, midowga Afrika ayaa ka mid ah ururada cadaadiska saaraya dowladda Ethiopia, iyaga oo gadaal ay ka taagan yihiin reer galbeedka, waxaana ay ku cadaadinayaan in dagaalada la joojiyo oo wadahadal lala galo TPLF oo liiska argagixisada ugu jirta dowladda Ethiopia. Waxaa la sheegay in xubnaha midowga Afrika ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada Addis Ababa iyadoo magaaladaasi aanay wax dhibaato ah ka jirin. Sidoo kalena, waxay u muuqataa Abiy markan garbihiisa inay ka baxayaan dad badan oo reer galbeedka horay u raacaya. Hase ahaatee, waxa uu isaguna ku kalsoon yahay ciidankiisa iyo shacabkiisa oo wuxuu aaminsan yahay intii ay dhinacyadan oo idil ay garab taagan yihiin in aanay jiri doonin cid wax ka qaadi karta dagaaladan ay sii socon doonaan. Reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo waxa ay ku daaleen in ay TPLF keenaan magaalada Addis Ababa, beddelkii midaasina TPLF dib ayaa loo eriyay. Dagaalada Ethiopia waa kuwa soconaya xilli walbana waa ay sii socon karaan, lamana oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, laakiinse dagaalada hadda socda ayaa ah kuwa aad u qaraar oo aagag horle ku sii faafaya, deegaano badan sii gaaraya, hub culus oo ay dib u soo baxsadeen oo ay keensadeen TPLF-na ay ku dagaalamayaan, hubkaas oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay sida ay ku heshay TPLF, maadaama hubkoodii gabaabsi uu ahaa xaaladaasina ay ku kaliftay inay deegaano badan faaruujiyaan. Mise waxaa dhab ah in reer galbeedku dhanka Suudaan uu TPLF hub u soo marsiinayo. Haddaba Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komentiga inoogu re barnaamijkana falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan mid ka xigintana ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.